ورحمة الله وبركاته وأنا عبد الحكيم إبراهيم نور يوم موسى حسن نور دو ديال ميل كاستو أجوكتين ما أنت وحق دو نيسين جنال كا موسى ما أنت وأجد العيارة سعودة مركع العيارة هاس إنان هاس إنان أرغني عربنا وكسو قمنينا كاميرا حتى أذينا عيارة هاس وأجد بوم لس جو wadu jidin jafafta ayaa turnaa jakaada turaa wata jafafta wallahi waa laga soo codiyay allah ku xaliyadna waa ka soo codiyay srfo jafafta dunu turnaa waa u jidin ilaahay arbaata faminio wata saf original hata makhle la yaartu safaylan daw wallahi jafafta haddu qata jafafta wata jafafta so bas bash wata kalos bay wata srfo an his wuu soo codiyay saaxib yarta makhle la caawni yaa badan doora labadan koox Napoli iyo AC Milan yaa badan doona in shaqo geek yaa tuuni badana yaa tuuni oo idinku waxaadii markii idinku waxaadii inuu galmadu soo magana yaa tuuni badana geek walaal yar jeeha inta uu gaadna kaabku kaabka dawad yar waa aragtay ciyaartan ciyaarku waa soo ku socota waa aragtay markii dawad yar waxaan idin leenahay anagoo ku nool xutiga arihad dhab ayaa ku nool lahay balse dawad yar subscribe da nobody your like ta comment ga share ka iyo waxa ka gaartay masaxibyaal wani di salaam ana saana waxaan isku iman doona next video wixii aan isku iman doona ciyaarta ciyaar kulan la socod meeshaan marka sida